عبد الرؤوف قاعد يا قاعد بعد أم هاتسون هاي قاعد يجيو جروب كين إيش إنشيتيف رنتي واح في عن إن الصومالي ذو هلان ميل أقونتو ذا أي كو عافي ما ذهان هو قد بين كران صابتو واح لو سوني إن عذر هذا إنت بدن كورتجا أي كم هم سنت هاي دوينتو قفنا كلية توح فهمي كرا ون أبو حنوكي كورتجي كرا marka uu fahansay xanuunka nimxuu yahay xagee laga maxameelaha uu qofku ka qaadi karaa xanuunada marka runtii waxa waa bogaadin baad groupkiinani mudantihiin inta marka laga yimaado anonymous mowduucan HIV AIDS mowduuca HIV AIDS laba shay ayaa ka dhigaya shay aad u muhiim ah inkastoo xanuunada adduunka dhan ay muhiim yihiin laakiin haddana HIV hadeen si gooni ah u dul istaagno laba shay baa muhiim ka dhigaya intii wax weeyaan HIV waa xanuunka عابق infectious مركة نقطة number one عم بك عن تكو بعد كده شراء دباتين تا دمشق إيه وحي الله ذا عن حنون ذا عابق فشان كلا سكرع بدوتا تلا بدو حبي أنا أودر إني شرط وحي أبلا يا استيغما عم بتكار عم بفقوق سببته أهل كوكسو أرتشين جروبي يدت كوحي به كامسين من هلا بدو شيء ولا بشيء أكدي عيا إن أي فهمان dad ka Soomaalida oo haystay inaan xanuunkan ku dhicin balse uu ku dhaco oo dad badan ay la nool yihiin inta tiraduna inta ka sii badan karto hadii aanay fahmin waxyaabaha laga hortago iyo dadka buka si isula tacaali lahaayeen naftoodii dhibaatooyinka inta ka badan ay keeni karaan marka labadaas iyo ta Soomaalnimo ee inaguma dhaco ama muslim baan way keenaysaa labadaasiba in shay muhiim ah noqoto sashan kana waxaan ku talagalay inaan at least ka faa'iino waa maxay HIV amba AIDS labad maxay yihiin sidee buu u saameeyaa difaaceena habka la isugu gudbiyo sidee buu qofku ku ogaan karaa maxay jiraan ambiciyaha noqdaan amba qof weyn ha noqdee sidee buu lagu ogaan karaa qofku inuu xanuunkii hayo iyo ta ugu dambeysa waxyaabo badan oo aan jirin oo khayaaliye baa laga aaminsay HIV ga waa maxay hadaba dawooyinka available ka ambaba qofku suuragal tahay ay tahay inuu ka helo intaan u yara gudbin waxaan jeclaan lahaa inaan ku dul istaago daatada saxda ee HIV ga HIV ga sida daatadii ugu dambeysay 2000 iyo maxay toolay 20kii WHO sheegtay adduunka waxa qaba 40 milyan waa dadka la nool sanadkii 2020kii waxa u dhintay dad ka badan 650,000 oo qof celceli ahaan soomaalida lama yaqaano tira uu ka hayo oo nasiib darro lama sameyn study laakiin meelaha caafimaadka iyo goobaha lagu daweynayo markaad aragto dadka soomaalida ay xanuun ku hayaan ma yara tiradaasina waxa laga yaabaa inay sii badato haddii aanay dadkaasi isdaweynin maxay toolay dadka kalena wacyigelin loo sameynay hadaba HIV seen ogsoonahay waxa uu ka mid yahay xanuunada caabuqa infectiouska caabuqaas waliba noocyada loo yaqaano fayrasku uu keeno sababto caabuqyadu way badan yihiin bacteria keena qaar fungus wax loo yaqaanaa keena qaar fayras ayaa maxay toolayin keena marka sidii COVID-19 oo kale HIV waxa keena fayras fayraskaasi oo HIV loo yaqaano human immunodeficiency macnaheedu yahay waa fayraskii dadka ku dhacayay difaacan hoos u dhigayay fayraskani dhibaatada ugu weyn ee qofka bini'aadamka u geysta ma hayno xanuunaysa uu ku keeno waa inuu qofka difaaciisa uu burburiyo taasaana qofka dhibaatada dhowtoola uu noqonayo qof bilaa difaac oo xanuun walba uu ku dhaco ayrisku waxa weeyaan xanuunka qof akwaar waa waxaad hesho oonad ku soo dhalani oo keenaya maxay tolo inuu difaaci hoos u dhaco sindromna waa waxa weeyaan waxyaabo isu tago xanuun ah marka ayris iyo HIV isku mid maaha HIV qofku isagoo qaba ayaanu ayris qaban ayrisku wax weeyaan stage-ka ugu dambeeya HIV gu wuxuu maray 4 stage marka stage-ka ugu dambeeya ayaa qofka la yiraahdaa ayris ayuu gaaray laakiin qofku marka uu ku jiro saddexda stage hore HIV buu qaba laakiin ayris muu gaaray marka labada macnisaasi ku kala duwan yihiin hadaba se inu ogsoonahay difaaca ilaahay inoo sameeyey qaabku u dhisan yahay waxa weeyaan sida qaabka maxay toolay dagaalada oo kale amba askarta oo kale amba militariga oo kale amba waa aduu qof dagaalamaya oo kale markuu jirkeenu u soo galo wax aanu garanahaynin waxaa jira unugyo ka mida difaaceena kuwaas oo jirka qaybaha kale telefoon u dira sida fooniyaha oo kale oo idhaahda waa layna soo galay jirkii wax aan ahayn wixii jirka loogu talagalay ayayna soo galay kuwaas waxay u qaylo dirtaan unugyo kale oo ka duwan oo dabadeetana hubkii soo qaadanaya
oo dilayaa marka waa sida in matalan oo kale askarteena oo kale markay doonayaan in waddanka hadduu cadow soo weeraray oo kale aad ku fahmi kartid qaar ay telefoon u dirayaan kuwii kale bambooyinkii militariga iyo qoryaha sitaa oo waddankii waa la soo weeraray kuwaasna deetana ay iska celinayaan maxaa wuxuu isku dayayaa ajayfigu marka ugu horeysa qof difaaciisa uu jirka soo galo waa ka waa xaweeyaan qof difaaciisa uu adag yahay wuxoogaa markuu joogo ilaan ajayfigu dawo looma helayo oo inta badan dawo kuyu daweysa male laakiin dawo fayraska hoos u dhigtaa maxay toolay qofka la siiya marka qofku haddii uu heli waayo maxay toolay in uu maxay toolay dawo ambaba dhakhtar amba uu helo difaaciisa waqtiga sidii usii socdaba difaaciisa waa ka hoos buusi dhacaya haddii qofkaasi uu dawo dabadeeta heli waayo uu dhakhtar heli waayo wuxuu gaaraya heer difaaciyo dhan uu wada dhammaado sida falaadhaha ninkaa jirkiisa ku dhacayso kalena ay gaadha heer marka dambe HIV-gii uu ka takhaluso difaaciyo dhan uu qofkii burburiyo kadibna uu qofki usoo dhaco xanuunadii marka mararka qaar xanuuno inaga aan dhibaato inaga inagu haynin imika inagu nool bacteriyoyin inagu nool xanuuno aan marka caadigaa inagu dhicin ayaa qofki ku dhacay sababto qofki wuxuu soo istaagay laakiin waddan aan ciidanba haysanin oo kale soo macnaha saasan ku fahmayna waddan aan ciidan haysan daway adagtay waddan kale hadduu kusoo duulay inuu irs ka qabsado markaasaasay noqonaysaa ilaa qofku heer dhimashaa uu ka gaaro marka dambe ma hadaba qofku waa kan marka ugu horeysa uu qofku ay ku dhacdo HIV-gu ku dhaco qofka difaaciisii xagga ugu sarreysa buu taagan yahay waxa jirta markaa muddadu way kala duwantahay laakiin waxa la dhahaa 10 sano ilaa 8 bilood ayaa celcelis ahaan qofka haddii uu caafimaad qabo amba xanuuno kale aanay la soconin amba gabadh umulayso dhalaysa aan ahayn 10 sano iyo 8 bilood buu qofku average ahaan la noolaan karaya HIV marba dee habu kooda xanuun ha kusoo dhaco laakiin uu socon karaya maa qofku siduu difaaciisa u taagan haddii uu dawo heli waayo stagekii koowaad wuxuu tegayaa stagekii labaad difaaci wuu soo kacay laakiin jirki wuxuu isku dayayaa in uu fayraskii ka guuleysto kor buu usoo yaro kacaya dabeetana difaaciisu laakiin dagaalka uu ku jira mar walba difaaci uu fayraska burburinayo waxay keenaysaa mar stageka saddexaad uu qofkii uu tago dabadeetana sagxaddii uu kasii dhaco halka marka ugu dambeysa qofka haddii uu dawo heli waayo dhakhtar uu heli waayo amba dawooyinkiisa uu qaadan waayo ay gaadho heer uu sagxaddii ka dhaadhaco oo markaa stageka ugu dambeysa stagekaasna stageka loo yaqaano iris weyaan qofkaas khalaas bedridan buu noqday oo dhuluyaal soomaali waxay nala qofkaasi hebel dhuluyaal buu noqday waxay noqonaysaa inuu qofkaasi dhuluyaal noqdo marka waxa weyaan habka uu difaacayna HIV-gu u burburiya waa habka aynu soo sheegnay qofku markuu galo marka tani waxay imanaysaa qofkii haddii aanu dawo qaado laakiin haddii uu dawo qaato meel baa lagu joojin karaa oo ma sii soconayo xaaladahaanba marxaladahaas ta muhiimka hadaba waxa weyaan in aynu garano HIV-gu sidee buu qofka ugu gudbaa waxa jira waxyaabo badan oo in dadka aaminsanahay oo takoorka keenta taasoo qofka matalan oo kale haddii aad isa salaantaan amba aad isku dhegtaan ood soomaalidu waxaana yidhahdaan xag oo kale afka qalaad gu dhahdo ambaba qofkii qolaad wada seexataan cunno aad wada cunto waxyaabahaasoo dhan bay dadkii hada waa lagu kala qaadaya haddaa meel aad wax ka xiiratid laakiin xaqiiqada HIV lagu qaadaya maxay tahay HIV waxaa lagu qaada ee ugu muhiimsan wax weeyaan qofka dhiigkiisi oo kusoo gaaray laakiin dhiigkaasi imika intalo kale haddii maqaarkaaga amba skinka amba maqaarku uu dahaadhan yahay uu caafimaad qabuu dhiig kugu soo duulay kama qaadaysid laakiin wax weeyaan waa in ay jirtaa meel go-an ambaba ay jirtaa maxay toolay in meel unugyada difaacu ay marayaan dabadeetana dhiiggaas uu taabtay marka dhiigoo kale haddii jirkaagii meel dalosho ay soo gaadho amba dhiig lagugu shubo amba meel nabar maxay toolay kaaga yaalay uu dhiiggaas gaadho waad ka qaadi karayso waxyaaba kale ka qaadi karayso inkastoonay badnayn laakiin indhaho kale haddii kaasoo gaaro mikas waxaa lalaa waa mucus membrane oo maxay toolay waa meelaha jilicsan si unugyada uu ku xidhmay HIV-guna ay joogaan meelahaasoo kale way dhici kartaa ta ugu badan ayaa kala soo sheega wax weyaan waxa loo yaqaanay hooyada milmaayr waqtigiina sunuujinayso waa breastfeeding waxyaabaha loo yaqaano semenka oo ah iyadana galmada in lagu kala qaadiyo vaginal secretionka adu waa dheecaanada maxay toolay saxaaxa ka imanaya oo markaa deetana noqonaysa galmadii marka waxyaabaha kale iyadana muhiimka ah ee lagu qaado waxaa ka mid a waxyaabahan qofka haddii isku mido inta badan waa dadka caafimaadka oo kale qof HIV qababay erbed maxay toolayin dhiigkiisiya ay isku muday qofkana way isku muday way yartay maxay toolay janiska uu qofka ku qaadi kara xanuunka laakiin way jiri karaysa inuu ka qaado
waxyaabaha laakiin qofka aanu ka qaadin waxaa kamid a waxyaabaha maalin walba daan isticmaalno sida kiska ambaba dee qofka saynu sore usoo sheegnay inay gacanta qofkii aad salaantid waxyaabaha aad maxay toolay qofka amba guriga aad wadaagtaan amba baaldi ha noqdo ambaba ha noqdo waxyaabaha lagu ciyaaro amba kombyuter aad isticmaalaysaan oo kale ha noqdo biyaha iyo cunnada sababta waxa weeyaan sababta in kuwaas ugu gudbayna waxaad u baahantay in h a v gi helo meel selska loo yaqaano cd4 cellsna meel amba go-an u dhiig ka socdo ambaba meel kale oo maxay toolay sida galmadoo kale ambaba ilmayaro caanaha qaada unbaa gudbin kare ma heli karayo meel kale uu ku fido ambaba uu ku gudbo ka inta ugu muhiimsan waa intaa wixii dhiig oo dhan amba ha noqoto inay irbadi ku muddo amba dhiig lagugu shubo adigoo dhiig beele qof h i v a taasna inta badan ma dhacdo oo dee waa tan screeninka loo sameynaya qofkii dhiigagii laga eegayo h i v-gii xanuunadii oo dhan laakiin waxyaabuhu ku gudbo waa waxyaabaha ta muhiimkana waxa weeyaan takoorka keenaysa inaynaan samaynin qof h i v qaba in aynu amba gacantii u diidna inaynu ku salaano amba waxyaabaha sababto waxyaaba qofka keenaya inuu sii fogaado aanad wax halisina kugu jirin inaad xanuunkii ka qaadid hadda waxaa jira dad halis ugu jira oo maxay toolay waxaan nidhi dhiigi haddii uu kugu soo duulo amba dheecaanadii jirku ay kugu soo duulaan laakiin aanay meesha ku daloolin dhibaato kuma soo gaadhayso markaata muhiimka waxa weeyaan yaa halis u am meel dadka qaar baa ka halis badan dadka kale for example gabar kasta oo galmo laguma kala qaado amba galmo kasta kuma qaadayso gabadhiyo ninkii laakiin waxaa jira waxyaaba u sii kordhinaya qofka inuu h i v-gii qaado haddii labada qof mid ka mida ay leeyihiin tusaale ahaan xanuunada ku faafa galmada sida sifiliskoo kale bcause meesha nabar baa sifiliska maxay keentaa hadii jira waxay keentaa nabar nabarkaasi muxuu keenayaa in maxay tola dheecaanada jirkii ka imanaya ay nabarka meeshii seliskii cd4-kii amba seliskii meesha joogay uu ku dhego fayraskii matalan oo kale fayrasyada herbaska kamida aduu xanuunada galmada lagu qaado ee keena inuu meeshii nabar yimaado qofkaasi wuu uga halis badan yahay qofka kale caadiga aan xanuunada qabin oo uu ka qaadi karaya dadka inta badan isticmaala daroogada iyo khamriga dadka inagoo soomaali hadday nin waxaan idhahna may maxay toolahay khamriga waa xaaraan laakiin waa xaaraan laakiin waa la isticmaala way jiraan markaa dadkaasi had iyo jeer dadka markay maandooriyayaasha isticmaalaan meelaha joogaan maaha meela nadiifa oo inta badan dadka isku yimaada waa dad halis ugu jira ilano goor dambay imanayaan saqdhaxay imanayaan waxyaabaha activityada la sameynayo dhan ayaa ah wax u fududeynaya inay ku dhacaan xanuunkaas uu ku dhaco dadku markay khamriga cabaan nabarre in badan leeyihin ay soo gaadhaan khamriga meelaha lagu cabaa waan garanaynaa waa meelaha inta badan maxay tolay raggii dumar ay wada joogaan amba kalaabyada dee layskaga bahalaysto intaasoo dhan waxay keenaysaa qofkii inuu uga halis bato qofka masaajidka ku jiray qof masaajidka actual uu ku dhici karaa adigoo masaajidka joogo shaqa uu kugu dhici karaa laakiin qofka kale dee alcohol iyo daraag uuga halis badan yahay micnaheedu waxyaabaha kale halista keenaya waxaa kamid a dadkan isticmaala daroogooyinka matalan oo kale qof h i v kamid haddii uu isticmaalo dawooyinkan daroogooyinka ee isku mudaan shan asaaxiiba ay yihiin shanta hadduu mid kamidi uu qabo deetan intuu isku mudo inta badan way isu dhiidhiibaan bahalada ay isku mudayaan daroogada ee dawooyinka srinjkiyo maxay tola irbada buu isku wada dhiidhiibaan dadka saaxiibka ahay soo hadduu mid isku mudo h i v qabo kuwii kaloo dhan wada dhiibo halis waxay ugu jiraan inay qaadaan xanuunkii waxyaabaha kale iyagana halista sii kordhina waxaa kamid a dadku haddii aan meelaha dhakhaatiirta hadan xoog looga taxadirin oo marka screeninka la sameynaya amba qofka dhiigga laga shubaayo haddii aan qalab fiican loo isticmaalin waqti fiican la siinin la eegin in qofkan xanuunkii uu qabiya in kale halis baa keeni karasa qofkaasna way uga badantay iyo saynu soo sheegnay qofkan dhakhaatiirta ka shaqeeya inta badan isku mudaan qofka beeshinka alano waxa jira wax loo yaqaano universal precaution marka qofkaas haddii aanu isticmaalin waxyaabaha si muhiimka aanu irbadii iyo meel hagaagsan ku ridin si fiican aanu golofis aanu xidhan halistiisa isagana leedaha waxaasna waa waxyaabaha halista sii kordhinaya h i v-ga h i v-ga sidee lagu ogaadaaba haddaba muhiima h i v-ga waxyaabaha lagu ogaado ee muhiimka ah waxa weeyaan in qofka maxay toolay la baadho inta badan waxyaabaha lagu baadhaa ee qofka keeni karaya in lagu ogaado waqti hore waxaa kamid a qofka haddii matalan oo kale uu mar kastaba dhiig u shubo lano dad badan waxaa jira intay dhiiga shubaan la ogaado maxay toolay inay xanuunada qabaan marka hadii jeer qofka haddii uu yahay qof caafimaadkiisa usoo jeeda oo dhiig shubaya
بوين وحين قرن ساقف مركز طبعين ان حالات دي سيلا سعادة صو وحيا بالك وغاني وحوين لغمد ان لبارد دي عانكي ان محيط ولي ان وشيركو سو داي ما انتي بوري لو يقانا او مركي فيرسكو غلي شيركو سو داي ايو ان فيرسك لفتر كيسي لبارد لبادة با وحوين هبك لغو وغان كرايو ان محيط ولي ان اجي فيغا وحكا لو يدنم هيما ان لغادة قفكو استيلا تنجع شو بوهر رسوي عضاك تهي in loo ogaado hadii aan la isticmaalin fayraska ee qalabka lagu baaro fayraska sababtoo ah dhacanada jirku inta badan sidii laakiin isha wixii ka dambeeyay ay soo baxaan intina halka ugu gudbin ee prevention ka HIV ga inta badan calaamadihiisa iyo waxyaabaha lagu garto xagan maan soo dhigin sababtoo ah soo dhigi wayna waxay ahayd in inta badan HIV ga calaamado gooni aanu lahayn ee ay tahay aanu لم يهي حنون ماذا كلا صوتا قفك انت بدن ان اجي فيك حنون كل اجي فيك وقارك عمالي مارك رقر يبي استيجك وقدم بي وعلى ماذا بدن وليه لكن قفك وحو ليه هيون ان يكسون قدان حنون ماذا انت وقود بدن ما عنده ان اجي فيك قفك يسجلو انت بدن قفك وحو دريما وح لا يقانا عن بابا لو ويرينو يهي ان حيث لي ان سيدا فلو غوكالي من تبعاني يا وحيابها يا رادر من كدب سيدا قفك هالكب غوكالي كدب خلاص ساسو عادي كون قنية كدب المدو غالي يا قفك اسي وحيابها اقوب بدان صان نقضا قفك اتشي فيه او حكم دين قفك او في كسان نقطة حلية ظهر او فتن عادي يدد كل عادة لكن اساق اي كسان نقطة وحيابها كلا كمد كواحد كمد اين تيبي كل عادة هذي اتشي قفك دي تيبي كل عادة اتشي فينا والا قبارة هدي مثل معاني وحيابها سوكال aanu lahayn ambaba aanay hayn wadan ay ku badan tahay TB waxyaabaha keena in laga qaato bay kamid tahay maqaarka kala skin kaga dhacdo xanuunada qaar oo infection ku soo noqnoqda marka HIV gu ma laha calaamad gooniya oo la oranay HIV gu kaliya tii gaar u tahay laakiin wuxuu leeyahay inta hore saddexda stage hore infection qofka intii ka badan ku soo noqnoqda wuxuu leeyahay laba shay ba ugu caansan inta badan qofka waxyaabaha keena haddii isku raacaan saddex shay oo ugu muhiimsan inta qofka inuu maskaxdiisa ku hayo hadii xumad bil ka badan oo sababteedana aan la garanayn ay jirto taas waa calaamad muhiim ah ta kala muhiimka ah qofku yahay xuyan shuban qofka shuban bila sabab laakiin ilaa marka qaar waxa jirta in qofku yeesho shuban laakiin sababtiisa jirto qofka hadii uu shuban maxay tahay uu yeesho bil ka badan sabab la'aan hadii qofku shirkiisa isaga iska caafimaad qabo wax kale qabin uu ku dhacdo inta badan saddexda calaamado haday soo raacaan ambaba uu ku dhaco inuu lumiyo miisaankiisa maxay tahay in ka badan 100% saddexda calaamado haday soo raacaan waa saddexda calaamadood ee halista ugu weyn shakiga ugu weyn leh ee qofka uu goor hore isku ogaan kara marka uu stage 2 ama 3 uu dhow yahay inta kale laakiin waa xanuunadan kale uu la mid yahay oo wuxuu la mid yahay qofka difaaciisu hooseeyo wixii xanuun ku dhacayo dhan ayuu baa isagana ku dhacay runtii sida loogu hortagi karaa waxa weeyaan in wax kasta oo halistiisa ay HIV badinaya la yareeyo oo sidee loo yareynayaa kusaalahan inagoo dad muslimiina baynahay inagoo muslimiina ah laakiin haddana waxaynaan ka tagayna waxyaabo badan oo dadka muslimiinta ahayn ay sameeyaan in la sameeyo laakiin waxaan ka qaadanay wax weyn kortagin sheegina waxa wixii islaamku uu waafaqsanaa waxa gaalada ama sheegina laakiin wixii islaamku waafaqsanaa ma sheegina hadii matalan oo kale gabadha iyo ninku ay xasis farabadan ay wada leeyihiin dabadeedna ay qabaan xanuunada galmada oo kale sida inay chaps oo kale ama syphilis oo kale gabadha iyo ninka isaan xanuunada fida aanay ugu dhicin maadaama dumar farabadan oo kale leeyahay aanbaba aanay isku gudbin bixitaa hadaan dumar farabadan ahayn inay condom xidhaan oo kale inoo condom inagu ma oran cid walba ha xidhato laakiin waqtiyada wixii diinta islaamka ay ogosho kale waxyaabaha kale inta badan muhiimka waa maxay in qofka marka uu xanuun dareemo oo uu jirkiisa xanuun soo galo in uu maxay toolay sameeyo in uu isbaaro oo meeshii tago sababtii taas muhiimta wax weeyaan haddii matalan oo kale ninka uu qabo imika xanuun oo uu isa soo baaro goor hore waxa laga yaabaa in caruurtiisa iyo gabadhiisa uu badbaado xataa haday gabadha qabto waxa laga yaabaa hadhow toole in caruurta ay dhalayaan uu u badbaado marka markasta inuu qofku loo sameeyo counseling deetana uu isa soo baaro waxyaabaha kale yareeyay isagana waxaa ka mid ah xalaalaynta
هل أنتو حلوة جدا أون وحويان رزقك إن محي ترين وصيبة دنا يا إن هدي أنقفك الحال علينا صوبت أوقفك عن الحالين هل سحويين حنون ندى قال ماذا لغوك لقاعدة أي كل عام تعسنا يمكن توقفك لفتر كيسيني هل استيسي سيدان قصوى أرقنا قفك دي أجي في وقبة أو دبديتنا دوين كي وقاتو intii kale umada ku xeerisan ayadoo dhan haduu dawooyinkaasi fiican u qaatay amba gabadhiisii ha noqoto ambaba dadkii kale ay isu gudbinayeen amba haday alcohol isticmaalayeen amba dad daroogooyin isticmaala ay haayeen taas laftirkeed waxay keensaa in kuwii kale ka nabad galaan sababta dawada haduu si fiican u qaato oo dawadaasi hoos u dhigto maxay tooleyin vera lordkiisa amba fayraska jirkiisa ku jira waxaa laga yaabaa afarta saaxiib u dhiidhiibaya shiliishka amba dawada isticmaalayaan inuu ka yareeyo inta badan dadka lagu gowacay galiyo inaanay isticmaalin dawooyinka maandooriyaasha ee la isku mudayo hooyada inta badan waxyaaba kale muhiimka waxaa ka mid ah in hooyada waqtiga ay uurka leedahay la baaro haddii ay positive noqoto oo HIV laga helo dabadeedna lagu xiro maxay tole meeshii dawada dawada si u qaato si ilmaha yar hadhow markay umulanaysana si fiican looga umuliyo dawooyinka HIV lagu daweyn karaa waa maxay أجي في مجرد دوا مرك القاضتو أن محي تولي دبي أجي في جوكا بحية أم بب أجي في جاءت كدوا بس لكن دوا ين كيما كترى أجي في جا ودوا ين في عن قفكو حكينا إن فيروس كيوردن هاس أي جوا ضد لجان دفاعي سقفك كرو ساقع قفك سؤن قضا قف شقي صناعي حنون ذي أنا كصار دعين هدو دوا ذي سف في عن وهايستو فيروس كيو دمر كي هوس وديغان قف دفاعي سكر وسوق قف كو شقيسانيا ان دختر كيما تري حن كوما سو دعيان دفاعي سنه وهيسانيا لكن واحد ديك اللي يتقف كاس ودودي سي الى شدو تمهيم كي وحويان مركا انت بدن ددكو وحانا دودي قف كا دامن انت نولشدا كديمان ان قادنايو او انا كدوو بهيني مخان اجي في جو تري اجي في ما دام ويهي حنون هذا سمان سدا كودينتو انت بدن ددكا سوماليد فكره ديا امسين لكن حنون كنو خلو ميدي هي سدا معان كو كلي اديغو قف مسلمين او في عن بد ميلا بدن كو قادن meela badan kaaga soo dhici kara xanuunkan qof kasto qaada ma hayn xun yahay habab badan oo kale ba qofku ku qaadi kara isagoo qof wanaagsan marka waxa muhiim ah sida macaanka loo qaato dawooyinka inta nolosha ka harsan waliba macaanka iyo dhiigkarku way ka halis badan yihiin adoo dawadaada qaadanay waxa laga yaabaa inaanu dhiigaaga iyo macaankaaga aanu kontroolmin laakiin haddii aad HIV ga qaadato waxa laga yaabaa inaad qof caadi ah oo kale waxba qabin aad noqotid haddii dawooyinka si fiican ugu dadaashid marka in dawooyinka la qaato أي مهمة أنت سنة كسوة قبل قبل وأنا محد سنتي أد أي أم هات سنت حي لقت زينب إلا يكوي وكو أنفعيها نقاد بيقو وأنا دقاتين عاو عن أم علينا عشر في عنا يان مباراني وكو سابسن عذر كاس ولا لا يروح عن إذن فرايا قيفتي السؤال هي جوابها لكن ما دام أن أني أخر خط لي أني أن سؤال هي جهر مريو دكتور زينب سؤال شكوات عذرك واجرة عمدة صومالية بلحتها لكن حق جركي استيغماتيزيشن كآد أو بدن بدن كينا نوحانا من سن حي عذرك مركان كسوق هذا كومينيتي ليفل اخترنا ما ليفل ما أهم كومينيتي وحامسيهين إني cudurkani dadka xun ama falalka xun sameeyo ku dhaco oo ciqaab alle ay taho sidaas awgeeda ayaa takoor fara badan ugu imaada ummadda marka maadaama aad specialist tahay kusoo dhex jirtay daaweynta iyo la dhaqanka dadka xanuunsan iyo daaweyntooda maxaad inugu waanini lahayd inaan sameyno sifa loo daaweeyo stigmatizationkaasi هورت استجمادة انت وقوبة دان وحا كينيا وحا ويان داد كي كوفا افتاي وحيابا آن صحا هاين او حانوكا لغا بيان أبوري مانكا استجماد هورت السيدة دبا ويديب بضان تحاين مارك دوني إن للا تعالو لأكو حين قنكر سا إن لواجه هو استجماد هورت مارك وقور سا إن بوشادة كتر سا إن لواجه دانو عاي تحاين استجماد وحا جردد كي إجاي فيقي يغل لفتر كو دي اسكو هايان أو أي سوار كان إن أي داد كي كو هو سيان إن حانون حون كود دعاي إن أي نلوشي كدعين مارك كو إن لواجه دا ما ميد كتر تبا تركور كان با استجماد ني at the level of patient iyo kale ma mid ka jirta familyada oo la indad badan ba jiro familyadooda
هايست عيب أم بمصيبة وين هدي لغو شيغو قف فاملي قوضا كميدي اتشي فين وقاضو وايستيني عقوبة كود عضايو كلا واحد جرميد أدل كوميونتي لي فالع أم بها نقوطو إسكولة دي أم بها نقوطو محايتو لي دادكي بلشدي السوقي وحي لغو يبسني مثل واحد جرتا عافيمات كفر يحجرتا ولا خاتير تقار با قفك بيشنكا أن سدي للربي اتشي فيغا ولا دقمين أو هايستيني اتشي فيغو حتى إيجي عافيمات بارتاي إن قفك اتشي فيغي وانو حق لها إن لدوية إنو كار في عانو هلا كمان كبقار سمكين أغانو تكور كاس هلكو كتشلو أيا دي تانا تلابادة أغو حبون إيمان إسا أن هانو قطو تفاملي أم بطا هانو قطو تمجتمع أم بطا هانو قطو أن محايتو لي أن تا إن لاختارك وحبي ودانغا وحنو يكوكو لدوينيهم وحي وناغا وحو ينقفك إن الله شيغب إن إلهي سبحانه وتعالى وحنون كان كياني حنون كان مادام إلهي كيانينا إن عدو البكو دعي كارتو لأنو إلهي كياني أجعي في حنون قالك وني ومسلم إن المسلم يقالب وكو دعي كارا تكالين لفهنس يهبكو كوكو بكرايو marka la fahansiyo qofkii waa dhig lagu ugu shubay hadii aan si fiican lagaaga baarin waad ka qaadi karaysaa fahanku uu soo dhawaanayo laakiin waxa uu haystaan in qofka sinan sameeyo inuu ku dhaco laakiin marka la yiraahdo waa dhigan qofkan qaba hadii aan lagu ugu shubo amba uu ku soo gaaro amba dheecaanka amba gabadheed qabtay ay xanuunkan qabta ana waad qaadaysa marka noqoto meesha waxa ka baxaysa sinan dadka sinada yaqaana amba dadkii xunxumaa ay u qaadaya ka ka in loo sheego hababka ku gudbaayo hababka aan ku gudbaynin loo sheego matalan oo kale تدخاتيرتو أوكالا يغو ويقرانا يان أوكالا لكن ويما دحير قفكي دخترك ها قباناي أو هدو بيشنكي سيفي عانو دوين ويان بانيرستي سيفي عانو دوين ويسو قانون قباناي محيطو لكيني إلا عقابو إلا أي مضان كريان عقاب محيطو لمرك قار أم بابا شهادة دلقا قاضي كرايو هدي أي دينيق لچنسي وينكو سمايان وبيشنك نولمي دي بيشن ندي كلا كأنت بدن وحا كينا ديباتة دو حكينا حويان إناني دد كوحي قرنين داتنا وحان حقيقة هينو كفافي مركا دي حقيقة دا لتابسيو ماشي نقو يمادا قانون قبان آيه دد كيوردن استكمد ويسكا صيران صحابا أتكاتبه أد يا أد يا أمهات سنتحي دكتور ولا ليال سؤال لي نوحات كوري كرتان قيب تخوصي أو كيو أن إيه قرن waada markaasi mise geeskan kale oo gacanta taagan ayaa taaban kartaa mikrofoonkan ku siinaya marka wad weydinaysa idinka oral leh Amira أميرة واد هذلك أختا. ها جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلي واحد ربينا عنده هرتا ما شاء الله تبارك الله وموضوع هذا مهم وبهنا إن له الله. إن سومالي دونا إن وسيدة وشيكت الدكتور سينب وحيس كقبان إن عقدة باح لقى قبا إن محيط دتك عذور دان قبا أما إن دت بدنو يسجدش إن دينايل يعني أما بقدين كقبان إن واحد شرتا دت بدن أو أن سومالي فو أركي أو كبقى إن آذان تختار هذي إكه تعبان كيهين تختار كإكها بكوس وحيس أورانيان إن مثلا ألات الاستعمال يو بحلقية بين أيديس أنك قاعدو كوس وحلقية بين أنها جاتين أم نظيف سفيعا مركا وحيد دور بيدا يعني إني سنبتجين ب تقترك أو ده هلك كهودي ما ركت أي سعلا جهلين مركز س يعني دتك لو جرسين كرا إني مثلا سيتا إن أدو تخاطيرتا أو مثلا كو قاسة كويل كه ساكن باقي أدي هذا أمة شنطي سلم ما كعجوا دافئ لكن ولا هذا مظن هرت لما ميت باتشرت أو دخاتير تكين سئل كائن اللوتين مد وحويا ضد ضن أو شكوين فافيا هبل إلى جبال جرها عبيرجي عم بوقف إلى هذا إلى قاسن وملاين عن حنوك كقاضي
iyo takaloo inta badan dhakhaatiirteena seen ogsoonahay waxay sameeyaan wax laga yaabaa qofkan qalabkii lagaga saaray iligii oon si fiican loo nadiifin amabaan la tuurin inay qofkii kale u isticmaalaan. Dabadeetadantaasna waxay noqonaysaa inay shakigii dadkii hore sii xoojiso. Marka laba shayba waa lagaga saari karaa. qalabkan waa la iskuu gudbin karaa because wuxuu kamid yahay waxyaabihii dhiigga oo kale meesha keenaya. Haddii aan si fiican loo nadiifin waa wax riskigiisa keenaya. Laakiin talagaga saari karaa waxa weeyaan qofkii in loo sheego habka uu ku gudbi karaya marka qofku dhakhtarkii qalabkii uu nadiifiyo inaanu habka ku gudbahaynin. Ta kalena dhakhtarkiina waa inuu tusaala. Ina waxaa jira aniga dad badan oo inkastoo imika soo yaraanayso berigii hore dee may jirin dhakhaatiir ilkoo fiicano amba dibadaha ka yimi wax ku soo bartay amba wadanka gudihiisa wax ku bartay. Waa inta badan qof bir sita ambaba aan hore soo maranin amba neeras practice gareeyeen uun iliga laga saarayo oo gebigiisaba iliga uun ka saaray waxa laga yaaba biunit u dhexgeliyo dabadeetana qofkii kalena ka saaray soo baxdana ayay dadkii badankii arkeen. Ka haddii dadkii loo sheego mar dhakhaatiirtiina ay ka arkaan meel dee nadiifa fiican qalabkii uu jiro way ka baxaysaa shakigaas. Laakiin haddii si kastood ugu sheekaysid uu dhakhtarka meesha jooga aanu qalabkiisii nadiifinaynoono dee adiga u sheegayola waa lagu qaadi kara laakiin dhakhtarku nadiifinay haddii dambe qofkii bukaankaa u arkaysad iyo kana kaga saaray kana kaga saaray way adagtay. Marka waxa weeyaan in audit la sameeyo oo wadanku wasaaradda caafimaadku ay dabagasho dabadeetana meeshii qalabkeedii iyo caafimaadkeedii kor loo qaado oo adduunka oo dhan de inkastoon kala midnahay laakiin weliba waan kasii daranaha. Waxaa la sheegaya meelaha ugu badan ee adduunka infection-ka laga qaado oo HIV-gu yahay inay yihiin meelaha goobaha caafimaadka. 50% 100% 20% 20% shalima narkii WHO-da inay ahayd meelaha caafimaadka dadka lagula tacaalo waa meelaha dib diyagu ay infection-ka uga qaadaan. Marka labadaa shay qofkii shakiga laga saaro iyo goobtii la wanaajiyo labadaasunba ku imaansa inay halkaa kaga baxdo cuqudada iliga laga saareed xanuunkii kaga soo qaaday. aad ba u mahadsan tahay doctor aad ba u mahadsan tahay doctor walaal qof kale su'aal qabo miyaa jiro dan ku qanacsanahay presentation ka oo su'aalaha aan dhameynay waan soo xireynaa insha Allah. عبد القادر هي سودو عبد القادر علي مغلامر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرجينا هنا لمغلو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سفيعا. من المغلو؟ عبد الغدر وانكم قلناها. عندو قدما ينقل قد كان وقد سوق ريكارتها. شكرا. aad u mahadsan tahay ditoreso aadna waagu faa'iidnay barnaamijkan. Cabdirauf, ana ma maqlay, min maqlaysaa? aniga ma maqlo marka qadka u malaynaa inuu dhibayo. Cabdiqadar, mana maqashaa? Cabdiruf, waan ku maqlaya hadda walaal. I don't know inaa hadda idinkii maqlaysaan. Waan ku maqlan hadda anagana si fiican.
اوكي ان ارتا مد هو مو قرارك كاغا فيقنان لها ماشي كيو ان اي انت تكتب ان وحن فلا يحلي لو بحنا انو كسوادي ان سيدي نوغو شرح دنيا قولكي بقل ان كنايا ان مد حكتو سؤاشي دو حواي دكتور سيدو حينو شيبتي ان ما عرفتي عذر كان عبد الرؤوف من مغلشة وإنه ضمان في لايا قد كان كيسة دكتور محمد لنا سؤال الانجليزي وانا قاعد كرناه مركا انا يا تفسيره يا ما سيده قادني ان شاء الله هلو هلو عبد الرؤوف معيد النقشة ماي اوكي ايان سولو ولا أيان من المقشع وأن كفر قد كأنك كفر مرك سؤال شوي تدور عليه لو أيان من المغشى أوكي عبد القادر بن كعكة شوف كفر هذا هويد بس كان هويد هذا كفر ظاهر صعب ديربطة ديربطة سيؤكتهي إني سؤالي أن بغنان أركا ولا لي الأدب أم هتسنتهين سيذا قرح دبضان وعاد سيذا قرح دبضان وعاد وغيثو قيب قادتين دكتور زينب أديغان أدب أم هتسنتهي إلهي أنو أنفعو درسي قد نصي سي إن شاء الله كان وكيء وهرئي مركا ويب سايت كائنين صورنا إيميل كاتنا على شهري ريسان دروس كلا جرتوا أيه كان حيان يو مواضيع ديه ما صور بيجي دهنا
qofkii waxaan arkayaa arada caafimaad barato oo inaga soo qayb qaadatay, qofkii u baahan virus-kana waa inaga soo xiriiri kartaa. Marka emailkeena iyo website-kana waxa ku jira chat box-ka. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo microphone-ka. Aad baan u hadlay walaashay Zainab Jaamac oo ah madaxa guddigan kobcinta wax ogaanshaha ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda. In shaa Allah intaas kadib Zainab ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo wareejiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. جزاك الله خيرا عبد الرؤوف. And دمانتين وايدين صدوي. Thank you for coming to our first webinar in Somali. At the moment, our organization is based in London in the UK. And we have started to release our first program to educate the Somali community across the world in Af Somali. So we are getting doctors from different parts of the world, and they are going to talk about their expertise. If you have a specific موضوع حدا ربطي لنا لك هدلو and no shag and حدا email كنوكو سو درتين اما website كاكاشيد وانا لسو حريري كرتا مركز موضوع حدا ربطي لنا لك هدلو و you can request إنا لك هدلو انك نوا هلي نقف او of Somali او دكتر او Somali او قادي كرو موضوع عاس and ان شاء الله Zoom ka kasoo gali kartaa haddana Ingiriiska joogtid Ingiriiska waxa haysana meel oo dadka imaadoona nala joogi karaan to come live in person so labadaas asku wadna at the moment edi edda kumaadsan tihiin ina maanta imaadeen Dr. Zainabna edi edda kumaadsan tihiin this beautiful lecture ina smesid the HIV and AIDS is a very serious condition and it affects many people not just the Somali people worldwide and that kind of we need to empower ourselves so that we are aware of this knowledge. هذا واحد كرنين فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صلاة ما لدهن. So if you do not know, وحلو تقد قف أق. And أنا قدت كنا الحمد والشكر لله وبرني وح دخترين على نوي نوجو دونك مال وربا كجوجنا الحمد لله. So that كنا سكوك كلا كنا واي. And again, أنا حربا إن تخو هذا سؤال ولي هالستان. أو نسوق قالي كرن أما audio ka shaqayni way nala soo xiriir email kan wa soo qornay and insha Allah Zainab Dr. Zainab ugu gudbin karna any su'aalo hada haystaan and Abdi Rauf wa ku soo diiba harabta su'aalina way diista umaleena laakiin waxaan ku soo akeenaya the whole thing thank you very much in a not imaatin laakiin Abdi Rauf please Zainab aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay hal su'aal ayaa ii soo gashay oo qofba ingiriis ku soo weydiiyay marka Dr. Wan ku soo xireynaa intaas kadib way salaadii ashaaba ma haysa dhanka qofkan wuxuu weydinayaa how can we raise awareness in the community and those who are affected with the disease and they have gone down with depression ayakana how can we help them Soomaali miyaa u beddelaa ma waa caadi su'aashu waxa weeyaan sideen wacyigelin bulshada ugu samayn karna una caawin karnaa dadka HIV-ga ku dhacay ee depression-ka qaaday inta badan laba shay unbay ka imaanaysa sababta keenaysa dadkan ee depression-ku ku dhacaan ee naftoodu arkaan inay yihiin dad ka liita dadkan kale wax weeyaan waa dhibaatada dadkan kale ku hayaan dhibaatada dadkan kale ku hadlay ku hayaan kuwan kale xanuunka qabana waxay ka imaanaysaa fahamka aanay ka haysanin iyo waxyaabaha aan jirin ee xanuunka laga faafiyay marka markasta aanu sheegno xanuunkani wuxuu yahay iyo habku ku faafo iyo inuu qof waliba qaadi karaayo waa markasta oo imaanayso in ay dadki fahmaan xanuunka inaanu hayn xanuun sino uu lagu qaadan ba meel xanuun ka imaada markasta intaa dadka ka dhaadhicin inuu ku guuleysanana waa markasta oo dadki qofkii bukaanka ahaa ay la mid noqonaysa xanuunka sida xanuunada kale sababtoo ah takoorna qofka kansarka qaba qofka macaanka qaba qofka dhiigkarka qaba laakiin xanuunka waxa keenaya takoorida because biologicaliisi hore iyo halkii uu ka yimi iyo afkaarta laga qabo ee dadka marka markasta in afkaarta meesha ka saarno markasta inoo fududaanayso inaan kuwii caafimaadka qabnayna aynu tusnayn xanuunkan iyaguna qaadi karayaan dadkana soo dhaweeyaan dadkana marka la soo dhaweeyo dadkii kale ee ka qabay saska ambaba diiday inay la noolaadaan markii soo dhaweeyaan ay arkaan way ka baxaysaa takooridii nafkooda ku hayaan qiimo yeelanaysa muurkooduna kor buu soo kacayaa taasaa keenaysa deetana inay noqdaan dad weynkooda qaadanaya
oo fiican soo wacyigelintu waa inay ka bilaabataa qof kasto xaafaddii inaad u sheegto tiraahda HIV sina uun kuma dhaco qof kasto inaga mid uu qaadi karaya waxaana lagu qaadaa intaynu soo sharaxnay marka inta hadii qof walba fahamkooda u gaarsiiyo because community waxay ka bilaabataa uun waa reer isu tagay marka reer kastaaba qof kastaaba hadduu reerkiisa wacyigeliyo uu jaarka wacyigeliyo dadka wada wacyigeedu kor buu wada kacaya taasaana inagaga filan haddii aad la idhaahdo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay doctor intaas kolleybo waxba kuma darayno intaas ayaana nagu filan ilaa yahay inagu anfaco marka haddaysan su-aal kale qabin inaan isku sii dheerayno ma fiicno hadal waxaa ugu muhiimsan kii yar oo ugu waanto waxna laga qaato ummadda maskaxda bini-aadamkana haddii 20 daqiiqo ilaa 20 bay active tahay intaa waxay ka dambe way sii seexdaa haddii uusan wax kale jirin waxaan jeclaan lahaa doctor zeynamaba ku dhihi karno adiga waa mahadsan tahay oo abaalka aad gudi karimayno ilaahay inuu ku barakeeyo meel walbood joogto umuuraha ku sahlo aakhare iyo adduunna ilaahay khayr kugu bedelo cilmigaadna maantana bartan ada nagu anfaco annagana kuwi qaatan naga dhigo gadasha waa laga aadaamiya marka iga raali ahaada sidaan idiin sheegnay waan duubaynay programka intaas kadib waxaad ka heli kartaan facebookgeena life ayuu ahaa asoo hagaajisanna waxaan soo dhigi doonaa qaybta youtubeka marka walaalayaal aad baad u mahadsan tihiin hadda waad fasaxantihiin idinka raalli ilaahay idin barakeyo asalaamu calaykum waraxmatullah